intani Soomaaliyeed ee ku nool xirooyinka dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxay badankood ka cawanayaan shaqalaanta baasan ee ku soo wajahday xirooyinka dhadhaab maadaama qarqo ay sheegayaan shaqalaanta baasan ee ku soo wajahday xirooyinka ay sabab u tahay in hay'adaha gargaarka ay waxba shaqeysa siinin dhalinyaradani waa sida igu hadalka ay u dhigeen hadaba qarqo dhalinyaradani mar ay u warbixiyeen muqbaahiyaha TV caalamiga Somali Cable ayaa waxay ka warbixiyeen shaqalaanta baasan ee xilligan ku soo wajahday xirooyinka kan qaxootiga la waayo Isaaq Abu Khan Maxamed qasatoo ku nool xirada qaxootiga waxaan ka hadlayo nimada shaqalaanta ay tahay waxaan joognaa qaxootiga shaqana kuma hadno waxaan u bandhigayaynaa xirada waxa ka mid ah qaxootiga UN waxaan leenahay inay dhuraysa si shaqo aan u helno oo aan amalkeena ku dhumanay intaan meelaha iska fadhiisanayn waayo waqtigii waxbarashada waa dhameynay shahaadan waa haysanaa dugsi hoose dugsi dhexe dibkan haysto waxa waa shaqalaan waxaan ka hadlayaa waxaan u taaganahay mowqifkii uu yahay dhalinyaro fara badan oo qaxootiga ku nool oo asxaabtiida ka mid yihiin haddana inta ku soo koobi karin oona eeg shaqo la'aan marka waxaan cod u dhiibayaa hay'adda UN ah si ay dhalinyaro degdeg ah shaqo u raadiso Maxamed Cali Cali Johar waxaan ka madaxa dhalinyarada ku nool xirada qaxootiga dhaab qaadista meel xirada xagadeera waxaan ahay ganacsi ka shaqeeya xirada qaxootiga dhaab runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xirada qaxootiga dhaab laga soo bilaabo 1990 ilaa hadda tan baa muddo laga joogay 7 sano wax shaqo meesha kuma hayaan waxa arkay dhalinyaro aad u fara badan oo shaqlaan camalana oo ku dhisan magaranaysay walaalow maana magaranaysay shaqo raba iyo waxyaalo sasa waxa waxa dhalinyaro soo bogtay jaamacad oo magaranaysay degree haysto oo magaranaysay shaqlaana waxa arkay ku hadda sidoo soo bogay oo shaqlaana runtii marka waxa la tahay magaranaysay inoo la loo baahayaa waddanka inoo loo laabto waddanka la dhiso laga shaqeeyo saataamo waayahay bal maadaama dhalinyarada xilligan aad leedihiin shaqo la'aan baasan baa noogu soo wajahday xirooyinkan inta badan shaqo la'aanta badan ee idinkugu soo wajahday xilligan maxaa ka mid ah maadaama hay'ado far badan ay ka howlgalaan halkan wax shaqada ma siiyaan dhalinyarada dhalinyarada xilligan qaxootiga ku nool waxaa loo qiyaasaa ilaa iyo 450,000 oo qaxooti ah oo dhalinyaro oo inta ku dhalatay qaarkoodna ay koowaad oo la keenay ay fayira marka marka 450,000 oo dhalinyaro wax baratay maasha shaqo ma helayaan hay'adaha samfalka waxaan ku codsanaynaa inay ay tagaan Soomaaliya sifo magarnaysay sida magarnaysay sida Kenya ay u joogaan inay u guuraan magaalada madaxda Muqdisho iyo magaalada Kismaayo iyo magaalada Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa sifo dhalinyarada marka ay laabtaan ee magarnaysay magarnaysay xag ay magarnaysay wax u qabtaan walaal magacaygu waa Cusmaan Maxamed Aadan oo jooga xarunta qaxootiga dhadhaab runtii qaxootigan shaqo fiican kuma haystaan dhalinyarta intii joogtana qaar maqaaxiyada ka shaqeeya iyo kuwa shaqo la'aan ee camalaan iska jooga oo banooni ciyaar iyo xanoocaas isay u badan yihiin hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqanayaa dhalinyarta shaqo abuur ay soo geliyaan anigoo magacaygu bilaa Xuseen Dhaqani Gaarmay sida horan uu saaxiibkiiga sheegay shaqo la'aanta xarunka qaxootiga dhib ka jiro waa shaqalaan dhalinyarada sidoo badan ba maanayaan waa meelo fadhi u gudan yihiin sanana hay-adaha si aan dhalinyaro una shaadeyno waa haysanaa dugsi dhexe iyo dugsi hoose inaan shaqo abuur ayna subiso maanrahin magacaygu waa maxamed daahir oo magaca dhagbiso oo ku nool xareeraha qaxootiga xareer gaar ahaan xareer shaqala'aan horta way jirtaa dhalinyarada haddaan ahnay shaqala'aan baan u dhacaynaa wayahay bal inta badan shaqo la'aanta xilligan ka jirta xirooyinka dhadhaab ee dhalinyarada iyagu ku dhawda ku haysato maxaa ka mid ah yaas dhigi kartaa wallahi billahi ma shaqo la'aan bay hadal way hadal gaar ahaan dhalinyar saunahay dhalinyar saunahay shaqadan horta meesha ma taalo waxa ugu baahan shahaado maadaama aysan iska haysan iskuulo waa dhameyn taksuuq iskaga jiraan nahay marka shaqo wax camal ma hayno marka waxaan dhihi lahayn in loo garabsiiyo oo shaqooyin la soo dhejiyo maadaama shahaado ina haysano oo bal si kastaba haatee iyadoo xirooyinkan dhadhaab ee dalkan Kenya ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya kuwooda badankood ay dib ugu laabteen waddamada ay ka kala yimaadeen halka kuwo kale qaar ay ku sugan yihiin xirooyinka walow xilliyan dhalinyarada ay ku jira xirooyinkan ay cabasho ka muujinayaan shaqo la'aanta baahsan ee ku haysata xirooyinkani maxamuud aweys maxamuud daa TV ga caalamiga Somali Cable xiryaha qaxootiga dhadhaab